waxaan oran lahaa malaha kuwaa gurbay ka yimaadna caruurtooda fiidlaanbi maxay bay joogaan talaayo malaha kuwaasaaba mujaahidiinta horta u dhaami lahayd iyo hebelowda mujaahid maxamuud cabdi cabdilaahi juuqda oo ka mid ahaa mujaahidiintii s n m ee qaybta weyn ka soo qaatay halgankii la soo noqoshada xornimada somalilan ayaa maanta mar uu telefishinka c b a kula hadlayay magaalada gibiley waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee uu hadda dalku ku jiro isagoo si gaarana baaq ugu diray qaar ka mid ah mujaahidiintii s n m oo uu sheegay inay ku milmeen muranka siyaasadeed ee dhowaanahan ka jira dalka siduu hadalka u dhigay waa mide qoladan mujaahidiinta sheegatay quryaan doonaynaa iyo dagaal baan gelaynaani malaha may arag xabadda kuleylkeeda iyo colaadda dhibteeda iyo mushkuladeeda iyo wixii lasoo maray dalkan loo soo maray malaha waa qaar daymika waa isku dhex daadatay kii looga sheekeeyey iyo kii ahaa wax la kala garanayaaba horta ma jirto horta waa mida mid looma dagaalamayn inaan dal xukunno iyo inaan dad gumaysanno iyo inaan quryo qaadanno midna horta looma dagaalamayn waxaa loo dagaalamaya xornimo iyo nabad iyo meel kasta ood marto waxaad ka cabsootaa inayna jirin intii loo dagaalamayna waan haynaa intii aan doonaynana waan haynaa inta magacayga iyo muuqaygaba garanaysaa horta aad baan u salaamaya magacaygu waa maxamuud cabdi cabdilaahi ninka la yidhaha juuqdana ku magac dheer aad baan horta u salaamaya magacayga iyo muuqaygaba garanaya ee mujaahidiinta ahaa bari ilaa galbeed dadkuna maanta waa wada mujaahidiin ku adyeegayey ku geel eegayey ku loo eegayey ku beer haramaynayey iyo ku xabadda soo ridayeyba dhammaan dadku bari ilaa galbeed waa mudawada mujaahidiin ku sideenna dalka maqnaa iyo ku sideenna dalkiisa difaacayayba mujaahidiin baa maanta dhulku iyo dadkuba isku raacsan yihin mujaahidiintii iyo salemna waxay dhashay dowlad la yidhaaha somalilan taasi oo ina maanta inay cid isku koobto iyo inay cidi sheegato iyo inay cidaanaa wax ka ahaa tidhaahdo ka ballaadhan tahay wayna ka weyn tahay ninkii mujaahid ahaa iyo kii aan ahaynba intii dhimatayna allah u naxariistay horta loo faatixeeyo aadna loogu faatixeeyo bina siraata mustaqiima siraata aladiina amta calayhim gayru maqduubi calayhim wadaaliin ilaahay jannada ha geeyo dadka ku baaqaya dagaalada waxaan usoo jeejinayaa waa cidaan dagaal waxba ka haray waa cidaan dalkan iyo dhibtii loo soo maray iyo halaaggii loo soo maray iyo dhiiggii ku daatay aan waxba ka ogeyn laakiin looga sheekeeyey sheeko waa cid ay ku tahay cidnana ka yeeli mayno kii waxbaan dubinaynaa idhaah iyo kii qori baan soo qaadanayna idhaah midnaba ka yeeli mayno ama mucaaridahaado ama muxaafidahaado ninka maanta halkaa xabad baan ka ridaynaa ee kiyaan u soo dagaalanay tukalaan uga dagaalamayna ani maanta mujaahid cusube maan haddaba rido taagan dhinaca kale mujaahid juuqda ayaa baaq u diray madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed maxamed kaahin waxaan leeyahay maxamed kaahin oo dalkan in badan baa soo halgantay weli haddii aad garanayso habeenkii habeenada ka mid ahaa een berbere joognay moosko meesha la yidhaah moosko xaafadda moosko la yidhaah adiga iyo muuse biixiyo dhega weynay aan adiga ku qabannay een gaadhiga biijiga dhakadiisa ku soo saaray adaad garanayso een madaxtooyada kuugu keenay cabdiraxmaan tolwaah saacaddu markay saddexdii ahayd muuse biixiyo dheg weynna naga baxsadeen horta kaama hayno cid ama mucaarida ama madaxa oo intaad soo qabatay sidaadii suug intaad ku soo xidhxidhay madaxtooyada aad soo joojisay haddana had iyo habeen had iyo jeer habeen walba waa lagu caayaa mujaahid anu dowladda somalilan iyo arrinkeegana
waxay ugu dambeysay dhexgalkeega iyo ka hadalkeega iyo waxay leedahay iyo waxay kaga shaqeyso cashuur bixiye miskiino dhakadu laga saaran yahay aan mawladii tuur bay ugu dambeysaa allah u naxariistay mujaahid tuur dowladdiisa bay muuse bixinaa mid baan odhanayaa muusow dadkaagi iyo dadkiiad sidaa la xooxda soo dul martay ee hadday dagaal tahay iyo hadday meel lagu gubanayo tahay iyo hadday isqarxinba tahay aad soo jiidhay horta cidlaad kaga tagtay ninka dadkiisa cidla kaga tagaana dee cudluun baa u hantiya mujaahidiintii maanta kabna kama haysid cagna kama haysid cidna uma naxariisatid ku curyaanaa jira ku indhalaa jira ku lugalaa jira kuaan waxba hayn baa jira qof qurah oo dib u eegtay nama jiro hadaa lanaa kuwa qurba ka yimid adigba qurbumaad ka timid kuwa agibaad ka tagtay kuwaa qurbaha iyagoo malaa kaba isoo yimi jireen yaa waxaban odhan lahaa malaa kuwaa qurbay ka yimaadna caruurtooda fiidlaanbiya maxay bay joogaanta lahaayo malaa kuwaasaaba mujaahidiinta horta u dhaami lahayd iyo hebelowda dadka ku baaqaya dagaalada waxaan soo